رحمت الله وبركاته إن رمضان كريم قودهان مدى صوماليين ميل كستو أي جوغان إن هلكن وحاد عرقتان ويلينا كو عرقتان ديق أفراء ويسوغو ترتا تمر إيا جراب واتمر إيا شراب وحانو كوونا إن مساجد يوكويا اللهودك قبل كدولو قرشو وحاوية إنا نهالك هودك شديد مساجد كارسينو قبل كدولو sidoo kale magaalada buu hoole insha Allah waxaan u gaarsiin doonaa timirtan hadii aan soo laabano 60 qoys ee qorshe u yahay waxaan u yana gaarsiin doonaa ilaa 12 masaajid oo kale hadii Ilaahay idmo hadda waxaan ku sii jeednaa oo timirti aan u gaarsiinay deegaano ka tirsan awdka gobolka Doolo waana sanadkii saddexaad waxaan halkan uga mahadcelinayaa marka hore Ilaahay subhanahu wa ta'ala mar labaadkan halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dad qeyr jacel oo runtii sanad kasta bisha barakeysan Ramadaan iga la qayb qaata deeqan timirta ah waan sanadka saddexaad waan u gaarsiinay masaajidda gobolka Doolo gaar ahaan tuulooyinka hoos imaada gobolka Doolo iyo dadka jilacsanba oo halka aan ugu tagno waa sanadka saddexaad ee barnaamijka qeyriga aan wado oo dad qeyr jacel oo aan isugnahay Ilaahay ha barakeeyo iga la qayb qaato sanadkan waxay igu sabiray dadka loo yeeno khayr jacal oo runtii barnaamijka walaal afur ka soo koo waxaa ka mid ah Sayid Aadan Ibrahim Deeriya lacag 200 oo doolar ah Maxamuud Xasan Oormax lacag 200 oo doolar ah jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada Coventry naga soo gaaray lacag 845 doolar oo soo diray Yuusuf Xasan Aan iyo soo ururiyay khayr laha ku soo Yuusufow Khadir Cabdi Qoobay lacag 100 doolar ah Faadima Haaji Cabdi gabar khayr jacal way Allah barakeeyo lacag 100 doolar ayna soo dirtay Cali Soofe lacag 100 doolar soo diray Cabdinuur Faarax lacag 100 doolar soo diray Nimca Xuseen waa gabar sanad ka qayb qaadatay barnaamijka walaal 400 doolar lacag ay soo dirtay Maryan Cabdi iyana 100 doolar lacag ay soo dirtay Cali Dareey Gamadid Cali Shaah lacag 100 doolar ayay soo diray Aadan Yuusuf Xasan Aadan Yuusuf Caws lacag 100 doolar soo diray Qaali Maxamuud Shire Allah barakeeyo hooyo lacag 100 doolar ayana soo dirtay Xaawa Haaji Aadan lacag 100 doolar ayay soo dirtay dhamaan dadkaasi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wixii aad nagu aaminteen iyo xoolaha soo dirtay waa kuwa idin muuqda insha Allah waxaan qorshahaygu yahay inaan buu hoodan ka qaybino 70 qoys oo kale afurkood oo aan u gaarsino timir iyo sharab hadii la haydmo waxa kale oo yana qorsheysan inaan deegaano ka tirsan isla hawdka buu hoodle iyo masaajidadaba aan ku qaybino timirtan iyo sharabkan aad noo soo wakiilateen Allah idin barakeeyo way sii soconaysa ila daawada deegaanada timirta aan hadda gaarsiin doono asalaamu calaykum Waxaallahi wabarakatuh waxaanu joognaa masaajidka deegaanka Cali Baarweyn deegaankan waa deegaan qadiimi ah waxaanu qaybinaynaa deeq timir ah oo dad muxsin ay la bixeen iyaga Ilaahay magsoog deeqdan laga soo qaybin doonaa 15 masaajid oo ku yaala gobolka Doolo iyo wixii ka badanba marka hadda waxa la joogaa imaamka Macallim Maxamed Aadan Cabdi Macallim Maxamed Aadan Cabdi baa la joogaa masaajid imaamka masaajidka Cali Baarweyn marka sheekh deeq timira baan ku wadnay dadka muxsinintaana waa samafalayaasha waxaan u gartay inay Ilaahay xaqiisa iyo bisha Ramadaan oo khayr badan inay wax kula bixeen waxaan leenahay sawaabka iyo xasanadka Ilaahay miisaanka xasanadka uu saaro Allah ka sawaabiyo muraadadoodana Allah ku gaarsiyo khayrka iyaga iska leh ay la bixeen Ilaahay subxaanahu wa ta'ala Allah ka sawaabiyo annagu leenahay waa ugu duceyno asalaamu calaykum raxmatullaahi ta'ala السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن حانو تشونا سنتر كلاندير أو كتر سنة مدى دنود قبل كدولو وحانو هل كان سوى قرسيني ديغ تمرا هل كان ما أنت وحانو قسوى قاري بعد الصحافة دا وقامنا يو علي دكتر يسوى هل كان قسوى قرسيي يعني ها أفر أي صوب حسدين داد مؤمنين أو خير تعل يقو هل كان هدا ونقو قدون سيانا قو علماء الدين كي magaalada laandheer satarka magaalada laandheer ee satarka degmada Danood ka tirsan waxaan aad ugu mahadinaynaa walaaladayadan noo keenay afurka ee na soo gaarsiiyay iyagoo mahayto ka shaqeeyay anaa sheegan wanaagsan ee khayrka bisha Ramadaan ee barakeysan ee dadka muuminiinta ah ee mahayto tabaaleysan wadanka aad abaara ayaa ka jira iyo dhibaato badan
يدو وقت كان تمرت آدس كوه حنتاي أفريقيا أي نسوا قرسيين شراب يو تمير أي نسوا قرسيين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان شوغا مقالة ليلة هادو إن سيب معف بان شوغا وهاد اللو بحي حرسي قير وحان هالك سوا قرسيني أو رمينا نودياش كورة كينو ديغ تمير أو مقالة نحسي معفان وقرسيين مساجد كذا سيدو كلا وحينا قدوم يان تمير عنو وانو إسلام مقالة ليلة هادو اسمار دقاء labadaan magaalo madam xil habeena tahay baad timirta saad gudoomaysan timirta waxa la baxay dad muxsaneena waana sanad 3aad aanu timirta idin keeno ee odayaal naga gudooma sidoo kale waxaan halka ku gudoonseena kutubo quraanka kariimka ah oo aanu idin ku talagalay kutubadan waxaanu la baxay ee Allahuna xariistay haaskayga oo dhimatay ilaahay jirin fardowsa geeyo baad ugu duceyna sanad ku akhrisana sanad hadii lahaydmo marka timirtaana waan kutubadana waa dii wadnaa kala kala leeyahay markoo ugu horeysa way ka gudoonay waa la mahadsantiin idinkuna waa idin waa ilaahay ba horta mahadle idinkana waanu idin mahadnaqaynaa sida dadaalkaad u samayseen dadkii soo dhiibay ee la soo baxay ee muxsiniinta ahaana ilaahay khayrkooda ha siiyo ilaahay waxaan u barinay waa inay khayrkooda waa inay helaan mid aakhiriya mid adduunba inay helaan waana idinka gudoonay tuulada kale ee nala wadaagtana waa u gudbinaynaa waanu idin salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhda yeedhisayna khayr ilaahay ha ugu bedelo mid aakhira iyo mid adduunba ilaahay ha ugu bedelo waana u ducaynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa sanadkii misaal idinkaa hari doctor waa sanadkii 3aad ee uu noo keeno alaabtaas khayr allaha siiyo khayr allaha siiyo tanna waa ka gudoonay tanna waa ka gudoonay wax allaaliya wixii muslimiina la soo baxay alaabtaana ilaahay khayrkeeda ha siiyo ilaahay khayrkeeda ha siiyo xilli muddo waxaanu ku jirnaa imika maqribkii baa soo galay marka waa yaro degdegsannahay khayr allah idin siino dhammaantiin allah ina siiyo wixii isma dhaqa loo wada inay annagaa u hayna annagaa cali noogu wareejiyey alina khayr allah siiyo wuu la shaqaynayaa wuu la shaqaynayaa cibaadadu ka shaqaynayaa kutubtiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waxaanu joognaa magaalada la yidhaahdo biladaye waxaan soo gaadhsiinay deeq timira deeqda noo soo dhiibay khayr allah siiyo akhriya adduunka khayr allah siiyo wayna soo gaadhay deeqda cali iyo wadaan wayna soo gaadhay ee masaajidku loo keenay ee muuminiintu ay la baxday wayna soo gaadhay khayr allah siiyo akhriya adduunkaba khayr allah siiyo waanu ka haynaa jasal khayr wayna soo gaadhay timirtii cali uu noo dhiibay macnaha timirtii lagu talagay dadka islaamka ee muuminiinta ee walaalaha ee soo dhiibsaday waxaan leenahay ilaahay ka abaalmari ilaahay ka abaalmari ay sababtahay ta ilaahay baa ilaahay waanfiqo min baa rasaqnaa kumin qabla an yatiya hadakum al-mawt ilaahay quraanku yiri macnaha aayadii bay ku taagayeen kuwa la yimi qofkii wax baxsadaa isaga unbu macnaha man camila saalihan fali nafsihi waman asaafa calayha ilaahay quraanku yiri marka waxaan soo gaadhsiinay deeq timir ah iyo sharaab ah waana sanadkii 3aad ee timirtan iyo sharaabkan aanu keenno gole ee bisha barakeysan ee Ramadaan aanu ugu talagalay timirtan iyo sharaabkan waxaan la baxay dad muxsaneen oo khair jecel baan ka soo ururinay Allaha barakeeyo sanad walba ay la baxaan oo bisha Ramadaan ah deeqda timirta iyo sharaabkii culimada naga gudooma aad iyo aad baad u mahadsantihiin gole waa meel fiican waa meel ahel diin ay jirtay waa markii 3aad ay na soo gaadhay timirtan macnaha 3 Ramadaan oo xiriir ah yaa idin keenay waxaan noo keenay wariyaha cali cali doctor bal deegaanka ka waran sidee kale nabaana magaalada magaalada sidoo kale way fiican tahay maasha allah xoogaa yar biyal deeqda timirta na soo gaadhsiin iyo sharaabka ilaahay waxaan idinka baryaynaa meesha ay dadka muxsiniinta ay ka soo saareen bedel khayr qaba in ilaahay u geliyo idinkana waxaan leenahay wixii ka howlgalay wixii ka qayb qaatay jasaakallahu khayran barakallahu lakum warahmatullaahi wabarakaatuh waxaan idinku salaamayaa ha 14,000 xadada quraanka idinku salaamayaa waxaan joogaa magaalada la yiraahdo Walwaal waxaa la yiraahdaa magacayga Xasan Saal Faarax baa la yiraahdaa ilaa qaxuntigii hore ninkii jooga rag odayaasha ragga jooga odayaasha ninkii u weynaa baan ahay wiilal muxsiniina baa maanta noo yimid waxay noo keeneen